kulanti wacan daawadayaal halkani waa telefishinka universal waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn warka telefishinka oo idin akhriyo anigoo ah aweys xasan maxamed baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka dib u eegista dastuurka oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa xilka qaadis magacaabis iyo weliba isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa qodobada sidoo kale warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa si hordhaca usoo magacaabay shan xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka puntland magaalada jabuuti caasimadda jamhuuriyadda jabuutina waxaa ka furmay shirka baarlamaanka afrika oo ay ka qayb galayaan madax qaaradda ah waxaana sanadkan looga hadlayaa arrimo la xidhiira tahriibka iyo sidii loo joojin lahaa akhbaaraadka dibadda warka waxaan idinkugu haynaa dowladda turkiga ayaa ku guddisay inay jawaab ka bixinayso habdhaqanka raashka ay ku tilmaamtay sida urur argagixiso iyadoo ka dalbatay in ay joojiso tacdiyada ka dhanka ah aadalaha ee ka soconaya dalka turkiga iyo weliba xadka dalka syriya uu la wadaago turkiga oo lagu duqeeyey laba cusbitaal halkaasina khasaaro dhimashoiyo dhaawac uu ka soo gaaray dad ku jira cusbitaaladaasi waa tahay aynu ku hormarnay magaalada muqdisho daawadayaal maanta waxaa lagu dilay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee ra-iisul wasaaraha uu ku ahaa nuur xasan xuseen nuur cadde kadib markii gaarigiisa qarax loogu xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya cumar cabdirashiid jarmaarke ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga marxuum muxyiddiin maxamed xaaji ibraahim oo gaariga uu kula qarxay gudaha magaalada muqdisho waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid jarmaarke in laamaha ammaanka ay sharciga hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilka wasiirka isla magaalada muqdisho laba qofood ayaa iyana lagu dilay degmada suuqbacaad waa xaafadda suuqbacaad degmada yaakshid kadib markii gaari ay wateen gaari kale kooxad dabley ah ay ku horgooyeen kadibna ay rasaaseeyeen kooxdii dableyda ahayd ayaa ka baxsatay halka ay falkaasi ugu geysteen dadka rayidka ah waata intaasi waxay ahaayeen wararka kooban oo idinkaga soo gudbinaynay magaalada muqdisho oo la xidhiira ammaanka iyo dilalka ka dhashay iminkana wararka kale ee aan idinkugu helno warka telefishinka universal baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta daahfuray shirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka warkan waxaa ku eegaya wariyaheenna maxamed cali wahliye kulanka ay maanta yeesheen baarlamaanka soomaaliya oo ahaa mid gaara uuna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jilaani nuur iikar ayaa waxaa looga hadlay qodobo ku jira dastuurka oo dib u eegis lagu sameeyey waxaana madasha ku sugnaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ra-iisul wasaaraha dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo marti sharaf kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jilaani nuur iikar ayaa ugu horeyn ka hadlay ajendaha kulanka mudanayaal maanta ay taariikhdu tahay 15 bisha labaad 2016 kalfadhigii toddobaad kulankiisa gaarka ah ee shanaad ajendaha waa haysatiin waa hal ajenda weeye waa haddaad noo ansixisaan muhiimadda halkaas ajenda insha allah waa furanaynaa shirkeen wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda soomaaliya xuseen maxamuud sheekh xuseen ayaa sheegay inay jiraan qodobo dhowra oo dastuurka ku jira dib u eegisna lagu sameeyey waxaana hawlgalkaas waxyigelinta ah si wadajir ah wasaaradda iyo labada guti iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ee deegaanadooda ka soo jeeda loo bilaabi doonaa usbuuca gudihiisa waxaana lagu tegi doonaa gobolada dal goobdan farshaxana waxaa wada wasaaradda oo la shaqaynaysa labada guti xubno badan oo gudiyadana way ka qaybgeli doono meelaha la tegi doonana waxaa ka mid ah darowe cadaado baydhabo kismaayo beledweyne jowar marka ugu dambaysana waxaa la qaban doonaa shirweyne soomaaliyeed oo dadka dhan laisku keeni doono oo halkan magaalada muqdisho lagu qaban doono shirkaas ayaa lagu soo gabagabayn doonaa
ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa bogaadiyey guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka. waxaa muuqata runtii sida anaga nagu soo warinay ee inay farsamo arrintan noqoto in arrimahaas zugbe ay ku jireen arrimahaa siyaasadeed walow ay tahay hadda arrintan daafur waan soo dhawaynaya daafurka haddana waxaa laga nootaxaqo in arrimahaas nogaga safumo lagu hasay arrimo siyaasadeed oo ahayd inay ka hoosutaan maalahay daafuraaka iyo dadboodayada ee badan shacabka umad soomaaliyeed. waxaan rajaynayaa inay ahdo qaybta siyaasadeed oo u baahan mutaxajur oo ka qayb qaataan dhammaan shacab soomaaliyeed dagiriisa kala duwan oo ay laqdaab u yihiin dowladda federaalka, hay-adaha federaalka ee dowladda dhexe iyo dowladooyada. ugu dambeyn kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya barofeysar maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa ka hadlay kaalinta baarlamaanka uu ku leeyahay dib u saxidda qodobada dastuurka ku jira qaarkood. tan iyo 2012-kii geedisocodka dib u eegista dastuurka naloo xigmaday ma ahayn mid si fudud waxaana qaadan oo caqabado badan baa xakiyey. mashaakilada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo lala daahay, tan oo ah guddigii xagga farsamo iyo qormaqaanuuneedka ka taageeri lahaa guddiga baarlamaanka uguna xilsaarnaa arrimaha dastuurka. markii la ansixiyey sharcigii lagu dhisayey guddigana waxaa haddana mar kale lala daahay soo magacaabidda xubnihiisa. markii xubnihiisa la ansixiyeyna waxaa la waayey hantidii iyo imkaaniyaadii kale ee ay ka howlgali lahaayeen. waxaa kaloo caqabad ah in howlaha geedisocodka lagu fulinayo duruufaha amniga wax badan uu saamaxaynin in si baaxad weyn dadka loo rabashay. maxamed cali wahiliye, universal t v, magaalada muqdisho. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya cumar cabdirashiid sarmaarke ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah haweenka ku sugan gobolka banaadir oo uu kala hadlay golo guurta dhaqameed oo dhowaanahani la qorsheynaya in looga dhawaaqo gobolkani banaadir. cabdicaziis okey ayaa warkan ku dhammaystiraya. xubno ka tirsan haweenka soomaaliyeed oo la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya cumar cabdirashiid sharmaake ayaa ka soo horjeestay golo guurti dhaqameed haween ah oo loo sameeyey haweenka soomaaliyeed. haweenka ayaa ka hor yimid guurti dhaqameedka loo sameeyey dumarka, waxaana ay sheegeen inaanan marnaba aqbali doonin in gabdhaha soomaaliyeed loo sameeyo wax garad dhaqameed guurti loogu yeero, waxaana gaashaanka ay u durureen in arrintaasi laga hadlo amaba la unko. xubnahaasi haweenka soomaaliyeed ka tirsan ee diiday in dumarka soomaaliyeed marnaba loogu yeerin guurti dhaqameed lana kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya cabasho arrimahaasi ku aadanna u gudbiyey ayaa markii kulanka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda kadib la hadlay telefishinka universal. gabar ma noqon karto guurti, gabar waa ma guurto, hooyo waaye. siyaasadana annaga gabdhaha noogu jiro oo baarlamaanka noogu jiro oona matalo, annagana waxaan diyaar u nahay gabdhahaas inaan kaabno, dowladda la shaqeyno, garab istaagno. cawada kulankeena aan la kulanay ra-iisul wasaaraha saasuu ku saabsanahay. waxaa ceeba in gabdho inta soo istaagaan ay dhahaan guurtiyaa nahay, guurti ma noqon karna, annaga ma guurtaa nahay. waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu hadda la kulanay, iyo dhammaan baarlamaanka oo dhan, waxaan leenahay arrintaas in la joojiyo, laga hortago. waa dhaqanka waxaan waajib ku ahayn in ay dhahdo gabar waxaan ahay duub. annaga duub waan leenahay, imaamaan leenahay, suldaanaan leenahay, ugaasiya waa leenahay. annaga haddaan nahay haweenka soomaaliyeed waan ka midaysannahay 130-kii nala siiyey dadaalkeedana waxaan u sheegaynaa haweenka soomaaliyeed in laga rabo. micnaha 30 lagu siiyey 100-kii ee meel fariiso maaha. maanta waxaan aada ugu faraxsannahay xilli la ilbaxay oo dimuqraadiyad jirto oo qofka codkiisa dhiiban karto inaan joogno, dowladdeennana iyo dowlad wanaagga samayhayso fursadaana siisay, na maqashay, na aadaan ugu mahadcelihaynaa. cabdicaziis ibraahim axmed okey, universal t v, magaalada muqdisho.
madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo ayaa isku shaandheyn xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey maanta xukuumaddiisa, sida warkan hargeysa uga soo dirtay wariyaheenna sagal mustafa xasan nuur. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada somalilan ee magaalada hargeysa ayaa madaxweynaha somalilan waxa uu ku soo saaray digreeto magacaabis xilka qaadis iyo sidoo kale isku beddel uu ku sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Mudane Cismaan Maxamed Saxardiid, wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland oo madaxweynuhu uu ka dhigay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta oo uu magacaabay madaxweynuhu wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirkii hore xanaanada xoolaha wasiirka oo hadda laga dhigay wasiirka duulista iyo hawada, Mudane Muuse Qaasin Cumar, wasiirkii hore ganacsiga xilsuge, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiyihii gobolka Sool xilsuge, Mudane Xuseen Aadan Ciga, afayaankii hore madaxtooyada Soomaaliland oo laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland, Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahin, wasiir ku xigeenkii hore xidhiirka golayaasha xilka qaadis, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cari, maareeyihii hore madbacadda qaranka Soomaaliland xilka qaadis, Mudane Siciid Cabdi Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda duulista iyo hawada oo haatan isagana laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga oo haatan laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Mudane Cabdi Yuusuf Cabdi Wadaad, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo haatan laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Mudane Nasir Cheikh Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda golayaasha qaranka Soomaaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga oo haatan laga dhigay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Nuur Faahiye, wasiir dowlihii hore wasaaradda waxbarashada haatan laga dhigay wasiir dowladaha wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Gabiley, Mudane Mustafa Cabdi Ciise, gudoomiyihii hore gobolka Galbeedley oo haatan laga dhigay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiraxmaan aw Cilmi Faahiye Shamax oo laga dhigay isagana afayeenka madaxtooyada Soomaaliland, sidoo kalena Mudane Siciid Saalax Shire ayaa laga dhigay maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo magacaabay shan xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo qabanqaabin doona doorashooyinka maamul goboleedkaasi. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Boosaaso wariyaheenna Maxamed Cumar Soomane. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa digreeta maanta ka soo baxday xafiiskiisa, waxa uu si rasmi ah ugu soo magacaabay shan xubnood oo hordhac u noqon doona sagaalka xubnood ee guddiga doorashooyinka Puntland. Shantan xubnood ee madaxtooyada Puntland ay soo magacowday ayaa baryahan si weyn loo sugayey, waxaana magacaabista xubnahan shanta lagu tilmaamay inay tahay mid la doonayo sidii loo dardargelin lahaa nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Afayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa baahda saxaafadda shir jiraad ugu qabtay xarunta madaxtooyada, waxaana uu u aqriyey magacyada shanta xubnood ee maanta uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Wareegto xeer madaxweyne lambarkeedu yahay 15-ka Februari 2016-ka ee kuna saabsan magacaabidda xubnaha guddiga doorashada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey ballanqaadka dowladda Puntland ee ku aadanaa horumarinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey waxaa la magacaabay xubnaha guddiga doorashada Puntland: kow, Cabdullaahi Cali Nuur; labo, Maxamed Cabdille Faarax; saddex, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed; afar, Axmed Maxamed Cali; shan, Maxamuud Soofe Xasan; iyo xoghayaha guddiga oo ah Maxamed Siciid Cumar, xoghaynta guddiga. Si aad la socotaan, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa shan, ra-iisul baarlamaanku wuxuu soo magacaabaa afar. Halkaana maanta waxaan ku soo gudbinay shantii xubnood ee madaxweynuhu magacaabayey iyo xoghayihii guud ee guddiga.
marka laga soo tago magacaabista 5 xubnood ee madaxweynaha Puntland uu soo magacaabay waxaa dhawaan la filayaa afayeenka baarlamaanka Puntland Ahmed Cali Haashi inuu isna geystiisa uu ku dhawaaqo 4 xubnood ee ku biiri doona 5 xubnood ee madaxweynaha uu soo magacaabay Umar Soomane Universal TV Growe wali waxa daawanaysan warka telefishinka Universal waxa ay noo soo socdaa dalka Koonfur Afrika ay ku soo badanayaan shilalka gaadiidka oo dad fara badan ay ugu geeriyoodeen hay'ad markan magaalada Djibouti caasimadda jamhuuriyadda Djibouti waxa ka furmay shirka baarlamaanka Afrika oo ay ka qayb galayaan madaxda baarlamaanada qaarada Afrika waxa looga hadlayaa shirka sanadkan arrimo la xiriira tahriibka oo waliba dhalinyaro fara badan oo qaarada Afrika ayaa waxa ay ka qulqulayeen dalalkooda iyagoo nolol ka wanaagsan tan ay uga cararayaan magaalooyinka ay ka soo jeedeen ka raadinaya qaarada Yurub warkan waxaa ka soo diray wariyaheenna Ahmed Cabdikariin Maxamed waxaa maanta dalka Djibouti ka furmay shirka baarlamaanada Afrika kaasi oo muddo 2 maalmood ka socon doono wadanka Djibouti waxaana shirkaasi furay gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti shirkan baarlamaanada wadamada qaarada Afrika ee maanta ka furmay dalka Djibouti ayaa waxa ka qayb qaadanaya xubnaha baarlamaanka Afrika waxaana shirkan muddo 2 maalmood ah uu socdo looga doodin doonaa sidii loo joojin lahaa tahriibiyasha ka tagaya qaarada Afrika kuwaas oo ku qulqulaya wadamada reer galbeedka iyo qaarada Yurub furitaanka shirkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa hay'adda socdaalka dunida ee IOM iyo wakiilada laamaha qaramada midoobay ee fadhigood yahay wadanka Djibouti iyo danjiriyasha wadamada safaaradaha kale wadanka Djibouti qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka wadanka Djibouti oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta u faahfaahinaya shirkan iyo waxyaabaha looga hadlay haamanta waxa isku waxa kulmay baarlamaan muhiimadan xildhibaano maareeyay ka socda wadanka wadamada Afrika oo ka hadlaya dibatooyinka haysta dadkan qaxaya marka waxa shirkan in isku yimaadeen maanta magaalada Djibouti isku yimaadeen baarlamaanada maaragtay waxay ka yimaadeen Afrika oo dhan bay ka yimaadeen markaas waxay su'aalo isweydiinayaan waxa weyn dibatooyinka uu ku hayo barakacu dhaqaalaha wadanada Afrika waxa waye hadii ay dadkii khibrada u lahaa ay Afrika u dhashay ay wala qaxaan amba dibada wala joogan amba ay ka baxaan wadanadoodii waxaa lisbidiina ah in maaragtay lisbidiya ah in development nawaar rabta Afrika marka washirki saddexaad weyn ay ka dhacaa wadamada Afrika ka dhacayaan marka kolba wadan bay tagaan gaar ahaan saldhigoogu waxa weeyaan Ivory Coast weyn ama Cote d'Ivoire weyn saldhigoogu washir in international oo in loo doonayo xal sidii loogu heli lahaa dadkan qaxootiga ah amba soo galitiga ah ee wadanada ka baxay ee Yurub galaya amba wadanadii ka guuraya waayo taas waxay iman kartaa oo kale in waxa la yiraahdo afka qalad fuid de cerveau amba aqoonti oo guureysa oo wadana kale oo aan u baahnayn tagaysa taas sidii loogu hortagi lahaa Afrika inay ku shirto ay halkan ka shirto wali Djibouti ay ku shirto xal loo helo arintaas ayaa lagu qaban jirtaa shirkan ayaa muddo 2 maalmood oo socda waxaa looga doodin doonaa hawlaha shaqo ee baarlamaanka Afrika iyo xiriirada wada shaqeyn ee ka dhaxaya baarlamaanada wadamadaasi iyo sidoo kale dadka faraha badan ee ka tahriibaya qaarada Afrika kuwaas oo ku dhibaatoonaya badaha u dhaxaya Yurub iyo Afrika Ahmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay iskuul wax lagu bari doono dayrta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubada Hoose madaxda maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland ayaa wayihii ugu dambeeyay waxay wadeen mashaariic looga faa'iideynayo shacabka ku nool gobolada Jubooyinka warkan waxa Kismaayo ka soo diray wariyaheena Mas'uud Cabdullaahi Aadan magaalada Kismaayo oo xilliyadii dambe ka soo kamaneysay dhanka waxbarashada iyo horumarka ayaa maanta hay'adda NRC lagu wareejiyay xarun cusub oo laga hirgelin doono iskuul cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta madaxweyne ku xigeenka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha bulshada ee Jubaland gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajle iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Jubaland iyo masuuliyiinta hay'adda ayaa ku sugnaa goobtan cusub ee la doonayo in lagu wareejiyo hay'adda NRC isla markaana laga dhiso iskuul lagu baranayo farsamada gacanta gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajle ayaa u mahadceliyay hay'adda NRC
sida hufana ay bulshada ugu adeegto asagoona hay'adaha kale ugu baaqay in wax qabad muuqda ay la yimaadaan sida hay'adda NRC oo ku tilmaamay in qayb lixaadna ay ka qaadatay horumarinta bulshada indhaha soo jiita gudaheedana wax lagu qabanayaa inuu noqdo wax macno leh marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa hay'adda NRC horeyna mashaariic badan bay magaalada uga fulisay waa ugu mahadcelinayaa runtii waxa islaana waa hay'adda hadda ugu roon hay'adaha magaalada jooga wax qabta wax muuqda qabta been lama sheego moogtay waxa la rabaa wax aan la alaab lahayn bay qabtaa nimankaan marka waa uga mahadcelinaynaa wax dambo badanna waa ka sugaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweyne ku-xigeenka jubbaland cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag ayaa u mahadceliyey hay-adaha ka howlgala magaalada kismaayo gaar ahaan hay-adda NRC wuxuuna sheegay in magaalada kismaayo ay ka soo kabanaysa burburkii soo gaaray waa farsamadii gacanta ilaahay baa maantaas iska leh waxaan rabaa inaan maantaas u celiyo maanta aan dhagax dhigayno dugsiga farsamada gacanta ee jubbaland ee maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo arrintan aad iyo aad iskaga xilsaaray wax badan hadday noqon lahayd wejiga koowaad ee laga dhisay meesha la yidhaahdo dugsiga olombig agtiisa ku yaal iyadana waxbay noo qaban doontaa hadduu ilah yidhaahdo waxaan dhagax dhigaynaa insha allahu tacaala barnaamijkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadcelinayaa intaan taabtay oo ugu horreeya maamulka degmada wasaaradda iyo hay-addaba waxaan uga faa'idaysanayaa hay-adaha kaleta oo shaqooyinka wado sida hay-ad NRC wax loo taaban karay u samaynayso in ayaguna ma taqaanaa wax loo taaban kara u sameeyaan baan muxuu ahlayna ka codsanayaa annagu waxa wax noo ah in wax la qabta wax noo ah haddaan nahay jubbaland ummadda reer jubbaland meel kastoo joogtana waxaa wax u ah in wax loo qabto waxqabadka marka muxuu yahay waxaa la dhisayaa maxamed cabdulaahi waa guddoomiyaha hay-adda NRC ee magaalada kismaayo wuxuu goobta dhagax dhiga uu kaga sheegay xaruntan lagu wareejiyey islamarkaana ay dadka u qaban doonaan horumar lixaadle oo ay ka mid tahay sida ay ugu shaqaysan lahaayeen dadku farsamada cusub ee hadda la barayo wuxuuna mas-uulku uu sheegay in xaruntan cusub ay noqon doonto mid soo saarta kuraasta iyo bulukeetiga dhulkaas inay dhisto dhulkan waxaan rabnaa haduu ilaah yiraahdo inaan ka sameyno iskuul farsamo iskuul keliya maahan waxaan rabnaa inaan haduu ilaah yiraahdo ka dhigno meel ku mataanaysan iskuulkii hore farsamada gacanta oo NRC hore ay maaratay runtii uga hirgelisay magaalada kismaayo xarun ku mataanaysan oo ardadaas meeshaas ka soo baxday ay shaqaabuur ka helaan maaragtay ay shaqaabuur ka helaan ahna xarun wax soo saar oo lagu sameeyo waxyaabaha kala duwan oo ay ka mid yihiin kuraasta iyo bulukeetiga iyo maaragtay waxyaaba badan oo la xiriira farsamada la xiriira xaruntan waxaan rabnaa xarun weyn inay noqoto oo arrimahaas lagu soo saaro waxaan isla haddaba NRC ay gacanta ku haysaa qalabkii lagaga shaqayn lahaa xaruntan oo ardadaas hadda 150 arday baa hadda dhiganaysa 150 arday horena dugsiga farsamada hore uga qalinjibiyeen ardadaasaan rabnaa meeshaan qaar ka mida inay ka shaqeeyaan mascuud cabdulaahi aadan TV ga universal magaalada guddi matalaya qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo muqdisho ku shiray ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii xal ay uga gaari lahaayeen khilaafka ka taagan hogaaminta ururka NOSED guddiga waxa uu sheegay in maxamed ibraahim baakistaan iyo cumar faaruuq oo ah labada mas-uul oo mid walba uu ka mid ah uu sheeganayo inuu yahay xogayaha guud ee saxda ah ee ururka NOSED islamarkaasina meel wanaagsan iminkay wax u marayaan nuul xisin cilmi ayaa warkan ku dhammaystiraysaa guddigani madaxa bannaan oo ka kooban ilaa 9 xubnood oo ay iska soo xuleen qaybaha saxaafadda ayaa waxaa loo xilsaaray xalinta khilaafaadka soo kala dhexgalay hoggaanka ururka saxufiyiinta soomaaliyeed ee NOSED xubnaha guddigan oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu baaqay wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan midaynta saxufiyiinta soomaaliyeed go-aanadan gaarna waxay yihiin kow waxaanu la kulannay sagaalkeenna garbihii NOSED ee ishaystay labada dhinacna waxay noo ballan qaadeen inay guddigana aqoonsan yihiin noona qoor dhiibteen aan ka tali karno taladan inoo dhiibeen marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta ay nagu taageerto aysanana soo faragelin sidoo kale international community-ga waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay sidoo kale nagu taageeraan arrintan aan qabannay ee ah in saxaafadda la mideeyo oo dhammaada muranka iyo isqabqabsiga insha allah haddii ilaahay idmana aan hawsheen ay sii wadi doonno gacanna lagu siiyo guddigan waa guddi madax bannaan oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay iska soo dhex huleen waana guddi loo xilsaaray inuu xalliyo khilaafka ka dhex taagan ururka saxufiyiinta qaranka soomaaliyeed NOSED
waxaana guddigan hawshiisa ay tahay inuu soo gabagabeeyo khilaafkaas. labada dhinacna waxaan ka haysanaa wakaalad dhammaystiran oo ay noo wakiisheen in ay ku qanacsan yihiin go'aanada uu soo gaaro guddigan. marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala wixii maanta ka dambeeya in uu halkaasi kusoo gabagaboobi doono khilaafkii garabyada ishaya ee nusoj. waxaanan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale bulshada caalamka, gaar ahaana qaybaha daneeya ama taageera saxaafadda oo arrintan ay culays badan ku haysay, in ay nagu taageeraan, gacanna nagu siiyaan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo uqaabilsanaha midowga reer Yurub ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah maanta xariga uga jaray mashruuca iftiinka waxbarashada Puntland. warkan waxaa ka soo diray gobolka Bari wariyaheenna Cumar Maxamed Soomale. mashruucan waxbarashada waa iftiin oo saddexdii sana ee lasoo dhaafay ay si rasmi ah isaga kaashanayeen in ka badan 6 adood oo hormuud ay u tahay hay-adda Care International ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo sidoo kale lagu daahfuray mashruuc midkan la mid ah oo socon doona 3 sano ee soo socota. waxyaabaha sida gaarka looga faa'iidaystay muddada uu soconayay mashruucani waxaa ka mid a kor u qaadista waxbarashada gudaha Puntland iyo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey goobaha waxbarashada ee gudaha Puntland sida dugsiga sare ee Alwaaxa Garowe. kusimaha madaxa hay-adda Care International Soomaaliya Rahiil Dhaduri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa goobta si isku mid ah uga hadlay, waxaana ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid looga faa'iideynayo caruurta ku nool mandiqada Puntland, kuwaas oo la filayo inay wax ka bedelaan mustaqbalka dhow waxbarashadooda. wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise iyo kusimaha hay-adda Care International Soomaaliya Rahiil ayaa goobta si rasmi ah ugu wada saxiixday, heshiis dhigaya in 3 sano ee soo socota la sii kordhiyo mashruuca waxbarashada waa iftiin, taasi oo la filayo in caruur ku nool gudaha Puntland ay si weyn uga faa'iideystaan. haddaba markii xafladani ay soo dhammaatay, waxaa xarunta hay-adda BDRC ee magaalada Garowe shir jira ay si rasmi ugu qabtay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wakiilka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Ambassador Michel Saravone. madaxweyne Gaas oo hadalka ku horeeyay wuxuu u mahadceliyey midowga Yurub iyo hay-adaha daneeya arrimaha waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid Puntland ay soo dhaweynayso. Puntland wasaaradda waxbarashada ay noqotay moral runtii lagu faani karo, ayna ka shidaal qaataan waxbarashada kale ee Soomaaliya, taasna ammaanteeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada inta la shaqaysa iyo inta maalgelisay oo ugu horeyso EU-da oo halkan uu nagala joogo maanta noo yimid Ambassador Michele Cervone oo ah ambassador ku qaabilsan Soomaaliya EU-da, noogu yimid inuu nala daahfuro barnaamijkan isaga ah. waxaan runtii aad uga mahadnaqayaa EU-da taageeradeeda tirada badan oo barnaamijkan uu ka mid yahay. wakiilka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Ambassador Michel Saravone ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan midowga Yurub uu uga dan leeyahay in la ogaado tayada waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland, waxaana uu sheegay in caruur badan oo ku nool gudaha Puntland 3 sano ee soo socota si weyn ay mashruucan uga faa'iideysan doonaan. To launch a very important education program of over 7 million euro for the benefit of the children of Puntland. This program will touch more than 135,000 children. It's implemented by Save the Children, ADRA and CARE, and the University of Amsterdam. marka laga soo tago mashruuca waxbarashada waa iftiin, mahan oo keliya mid midowga Yurub uu diiradda saarayo kordhinta waxbarashada gudaha Puntland, waxaana sidoo kale uu midowga Yurub uu ka qayb qaadanaya dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Galkacyo iyo Garowe, taasoo burbur xoogan uu ka muuqdo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe. wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland ayaa maanta ka rartay xaafadda kaydka biyaha 145 qoys oo la dejiyey xaafadda Jimcaale ee magaalada Hargeysa. madaxda wasaaradda ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ballaarinta mashruuca biyaha oo lagu baahinayo
magaalada Hargeysa. Warkan waxaa ka soo dirtay wariyaheenna Xamda Xaaji October. Hawlgalkani ay wasaaradda dib-u-dejinta ee Soomaaliland ay maanta ku raraysay in ka badan 140 qoys oo deganaa xaafadda kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa isla markaasina loo rarayay. Xaafadda cusub ee Jimcaale oo guryo looga dhisay ayaa waxaa qaabka ay u socoto hawshan raritaanka iyo waliba dejintu soo kormeeray. Wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta ee Soomaaliland Cali Siciid Reygal, mayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, mareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Ibrahim Siyaad Yunis. Runtii dhammaanteenba farxad bay inoo tahay in maanta dadkeennii shacabka ahaa ee halkan deganaa meeshii barkadda biyaha ee caasimadda Hargeysa ay biyuhu uga imanayeen oo innagana culays badan lagu hayay, biyihiina dhibaato ku hayay, inay maanta aynu u rarayno guryo ayagu iska leeyihiin. Maanta halkan waxaa loo soo rogay 145 qoys oo ah kuwii deganaa kaydka biyaha. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shacbiga dalka Jabaan oo soo bixiyey deeqda aqaladan laga dhisay hay-adda Habitat oo ka shaqaynaysay. Waxaa Ilaahay mahadiyay. Maanta oo 15-ka bisha Febraayo 2016 tahay inay noo suurto gashay hawl muddo dheer laga soo shaqaynayay oo ah dadka barkadda biyaha dusheeda deganaa in laga raro lama geeyo dhismaha cusub ee looga dhisay Jimcaale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii gacanta ka geysatay oo iga horreysay dowladda Jabaan oo bixisay lacagta guryaha lagu dhisay, guddiga ka soo shaqeysa hawsha oo ay koob ka tahay wasaaradda dib-u-dejinta, dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, UN Habitat, wakaaladda biyaha Hargeysa oo kulli anagiya. Marka hawshaasi Ilaahay haddu nagu guuleeyo, qorshahayagu wuxuu yahay mashruucii biyo ballaanta caasimadda Hargeysa socda. Biyuhu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, nabadgelyadooda la ilaaliyo, nadaafadooda la ilaaliyo. Insha Allah qorshahaygu wuxuu yahay weekend gudihiisa marka la raro ee meesha la nadiifiyo inaan muddo dheer oo qurux badan ku xidhno oo si nabadgelyadiisuna u sugnaato, nadaafadiisuna u sugnaato. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid a dadkii laga rarayay xaafadda kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa loona rarayay xaafadda Jimcaale, waxaana qaar ka mid ah ay ku faraxsanaayeen inay ka guuraan xaafadani, halka ay kuwo kalena ka soo horjeesteen ka guuritaanka halkii ay hore u deganaayeen. anigoo muwaadinada sharci u haysta 180-kii ilaa naqshadihii, xaq waxaan u leeyahay in hadday ka maarmi waayeen dowladdaydu aan ku qanacsanahay inay iga iibsadaan oo iyagu lacag iigu shubaan, yeeli waayaan ii daayaan ila waanagaa sharcigii haysta. Habar yar magacaaga iyo dareenkaaga maanta. Waxa weeyaan Khadra Maxamuud Nuur baa la yidhahda. Dareenkayga socoteedu aad buu u fiican tahay. Waa isaan dadka hore loo rari jirin baa lay raraya, waayo guryii baa lay diyaariyay, biyihii baa lay dhigay, maxaan ku dhaadaaye baabuurtii baa lay keenay, basaskii baa lanoo keenay. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Mar hore in xaashi uu raray oo dadkaimika loo raray waa loo raray, lama rarin jingadeedaas oo ka seexiisii iyo sharcigii uu sameeyey, soo maad garan. Marka anu dhulkaygaas dee dhan ugama guurano, wixii dee dowladdu kale ay oranaysa ay noogu bedelaysa ama ay hadday iyagu u baahdeen taas waan ka wada hadlay. Xaafaddan cusub ee Jimcaale ee lasoo dejiyey maanta dadkii laga soo raray xaafadda kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku taallaa agagaarka buurta Naase Hablood ee magaalada Hargeysa. Xamda Xaaji October, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa. Shirkadda bixisa adeega korontada ee Beko ayaa maanta ku dhawaaqday qiimo dhimis ay u sameyneyso macaamiisha ka qaata adeega korontada. Waxa ay sheegtay shirkadda in ay tani qayb ka tahay waxqabadkay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa ku eegaya wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timcade. Qiimo dhimista ay sameysay shirkadda Beko oo ka mid a shirkadaha bixiya adeega korontada ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xaflad loo qabtay kasoo qayb galay ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday qaybaha kala duwan bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Cawil Tuuxo oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Beko, waxaana uu sharaxay qiimo dhimista ay sameysay shirkaddaasi. 2015 bishii labaad qiimo dhimis ay sameysay korontada qiimaheeda waxaa laga dhigay 0.79 per kilowatt, 0.79 ayaa laga dhigay qiimaheeda. Siday beeka ballan qaaday mar kale bulshada waxay u ballan qaaday inay qiimo dhimis kale sameynayso. Maanta ayaan soo gaarnay ballantii aan qaadnay ee ahayd qiimaha inaan dhinno halkii kilowaad
waxaan ku dhufan doonaa haddii ilaahay yidhaahdo 0.65 eber dhibic 65 eber dhibic 65 ayaan ku dhufan doonaa per kilowatt haddii ilaahay yidhaahdo. Macaamiisha warshadleyda ah ee ka mid a macaamiisheenna ee isticmaasha kilowattka badan ee warshadaha isticmaala reydkooda waxaan ka dhigi doonaa 0.4 ama eber dhibic 4. sidoo kale waxaa isagana madasha ka hadlay xasan suleymaan maxamed oo ka mida maamulka shirkadda. waxa uu isagana ka warbixiyey hawsha ay u haysa bulshada soomaaliyeed shirkadda beko. markaas ahaa 36 isla markii la midoobayba tiradu waxay isu beddeshay 32. waqti dheer kadib waxaa bilowday mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin in la yareeyo xarumaha maamul ee ka jira magaalada muqdisho oo waqtigaas ahaa 23 xarumood, maantana ay yihiin 15 xarumood oo 3 ka mida ay ka baxsayeen magaalada muqdisho. kadib waxaa hirgalay in loo gudbo nidaamka casriga ah ee koronto bixinta, lagana gudbo baalayaashii iyo fiilooyinkii bilicdoodu liidatay ee magaalada muqdisho lagu arki jiray. taasi waxay suurto gelisay inuu hirgalo sistemka ugu casrisan ee koronto lagu fidiyo uguna nabadgelyada badan oo ah transmission. transmissionkaasi markii uu hirgalay waxaa haddana soo yaraaday xarumihii laga bixin jiray korontada. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho. wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ee loo bedelay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Okuse, ayaa waxa uu ku booqday magaalada Hargeysa. wariye Cabdiqaadir Maxamed Ciid oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ku dhammaystiraya. wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland loona bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu maanta gurigiisa ku booqday suxufi Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, kana mid ah suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliland. wasiir Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay ka dowlad ahaan in wixii dhaqaalaha ee awooddooda ah ay ku kaabi doonaan caafimaadka suxufi Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay, isagoona ugu baaqay saxaafadda madaxa bannaan iyo weliba shacabka Soomaaliland inay kala qaab qaataan sidii loola tacaali lahaa caafimaadkiisa, ilaahayna waxa uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. wuxuu ka mid yahay saxufiyiinta ugu waaweyn ee maanta anigu aan ku garanayo dalka, ayuu ka mid yahay waa saxufi qarinkiisa aad ku nasanayso oo lagu raaxaysto marka uu wax qoro. waa saxufi waxa uu qorayo yaqaana qofka akhriyaana uu wax badan ku hakado, ka faa'iido oo ka fahmo. waa saxufi waxa uu qorayo dhaqan yaas akhlaaq saxafinimo ay ka muuqato. waa qoraa weyn. ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisa oo taama usoo celiyo. dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaanu isku dayaynaa intii awooddayada dhaqaal ahaan wixaanu kari karno inaanu caafimaadkiisa ku kaabno. dadka saxaafadda kale ee madaxa bannaan ee uu ka midka yahay iyo shacbiga Soomaaliland dhammaantoodna waan ugu yeedhaynaa in ay nagala qayb qaataan intii bini-aadmi dadaali karayana aynu u dadaalno, inta ilaahay aynu ka filaynana aynu u barino oo aynu u ducayno. ilaahay waxaan mar kale uga baryaynaa Cabdilqaadir inuu caafimaadkiisa oo taama usoo celiyo. suxufi Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay ayaa waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliland, isagoo ka mid ahaa soona maray mid ka mid a wargeysada Soomaaliland oo uu ka ahaa tafatire. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV. xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa soo food saartay qoysaska ku nool xaafado hoostaga degmada Buulamurti ee gobolka Gedo, waxaana yalaa waayihii ugu dambeeyey waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha ee gaaraya qoysaska ku nool degmadaasi oo ka go'doonsanayd muddo dheer magaalooyinka kale ee gobolkaasi hiiraan. qoysaskan barakacayaasha ah ayaa kasoo barakacay dagaaladii iyo abaarihii ka dhacay deegaana hoos yimaada degmada Buulaburdi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan lasoo gudboonaatay xaalad nolol xumo oo soo wajahday,
taas oo ku haysta mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee degmada Buulaburde gaar ahaan xaafada Wadajir ee degmada Buulaburde qoysaskan oo intooda badan xoolo dhaqato iyo beerelay aha ayaa waxa xoolahoodii ay kaga beenama ay kaga dhamaadeen abaarihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Buulaburde taas oo muddo 3 sano ah u go'doonsaneed Al-Shabaab waxana ay soo miciyeen bidan in ay yimaadaan magaalada Buulaburde si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ka soo qaxeen horjoogaha kaamka barakacayaasha xaafada Wadajir ee degmada Buulaburde Maxamuud Raage ayaa sharaxay halka ay ka soo barakaceen qoysaskan iyo sababaha ay u soo barakaceen waxana uu hay'adaha gargaarka ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadkan dhibaateysan caalamka waxaan ka codsanaynaa in macaawina degdeg ah ay ula soo gaaraan iyagoo ka soo barakacay barnaanada ka wada yimiday oo nimankii nabadiidka ay ka soo cararay marka caalamkan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka inay loola soo gurmadaan salaam calaykum waxay ka soo barakaceen tuulooyin fara badan oo ku yaala ama jameeco ama abuurey ama yasooman ama meel walba waa ka yimideen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan kaamka Wadajir oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed waxana ay codsadeen in gargaar bini'aadnimo oo degdeg ah lala soo gaaro biyo la'aan iyo badar la'aan iyo wax waliba u soo barakacnay guryan malahan weelal ay wax ku cunaan malahan waxaan ku sheegaa dad oo waayeelaha ku jiro caruur baaba ay saba ku jiro alxamdulillaah walaalaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan maxaan ku sheegaa walaal wax lagu cuno iyo guryo la dego dad badana mas-uulaal ahayn waxaan ku sheegaa walaal walaal kuwaas nool baan u badannahay caalamka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka kuwa internationalka kuwa localka dadka jaariyadaha heer hiiraan ah dadkaas eeladooda hoos soo barakacay inay lagala caawiyaan duqa degmada Buulaburde Cismaan Geedi ayaa hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxa uu ka codsaday in dadkan dhibaataysan ay wax u qabtaan ilaa todobada xaafadood iyo laamankeeda waa lagu soo barakacay nimankii nabadiidka ahay dadkay soo barakaciyeen ay guryihii ka gubeen ee xoolihii ka dhaceen ayaa halkan isagu yimiday dhibaato badan waad arki kartaan dhibaatada ka muuqata iyo waxay dhiseen marka waxaan leenahay dowladda dhexe deeqbixiyaasha hay-adaha internationalka waxaan leenahay inay dadkaas wax u qabtaan ay ka soo gaaraan aadan cabdi axmed TV-ga Universal Buulaburde shir looga hadlayay isgaarsiinta fiber optic-ga ee badda hoosteeda mara iskula xiraya dalalka Kenya Soomaaliya Jabuuti iyo Yemen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti axmed cabdikariin maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti shirkan looga hadlayay dardargelinta dhismaha xariga isgaarsiinta ee fiber optic ee badda hoos mara kaasi oo isku xiraya wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen ayaa maanta ka furmay wadanka Jabuuti. Shirkan looga hadlayay dardargelinta iyo dhamaystirka dhismaha kaybalkan badda hoos mara ee dhinaca isgaarsiinta ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkada ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta kuwaas oo ka kala socda wadamada Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Yemen, India iyo wadanka Shiinaha. Waxaana shirkan muddada 3 maalmood oo socda waxyaabaha looga hadlin doono warbaahinta tafaasiil ka siiyay Maxamed Casow Buux oo ah madaxa shirkadda isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom. Maanta waxaan isugu nimidnay shirkii xaligii dheer Jabuuti Africa Regional Express. Waxaan nu joogaa nimankii Kenyanka, Tanzania nimankii yimiday, walaalihii Soomaalida nu joogaan, Yemanka dib yahay ilaahu Brazilin soo gaari doonaan iyakuna. مشروع دار سي في عنبو نوسو على مال في عنبو نمريا مشروع دار سد يوتين بوحويا قيبتي استراتيجية ريجيونال كاحي سيان باهدي ديسك افريكا تالي ما كان نغطو ترافيك انترنت لو جواب جها ايو سيان اوغلينو دار دار عصب وحن يلاهم الزعجة كان غالي ديسك افريكا maanta wallahi dadan alxamdulillah rabbil alamin xarkad kale oo mashruucyo kale ka socday halkan geeska afrika yaan lagu soo biiray oo la dee waa inaan xaligiinin annakuna ku soo biirno nimanka liquid oo shirkad weyna oo geeska afrika ilaa south africa wax ka qabata yaan loo yimiday waan dee eg waan eegayna consortium wuxuu weeyan consortiumkaaba eeg wixii faa'iida uu u leeyahay consortiumka haddii la isku raaco inaan ugu soo biraana ahlu saana maalaama mashruuca si fiican buu socdaa
inta uu socdo shirkan ayaa la filayaa in ka qaybgalayaashu ay uga doodaan lacagaha ku baxaya dhismaha xarigan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hawsa dhismaha xarigani. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa deeq agab waxbarasho ah gaarsiiyey iskuul ku yaalla magaalada Barada Xaawo ee gobolka Gedo. Baasha deeq ayaa warkan ka soo diray gobolkaasi Gedo. qurbajoogta midnimo oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa agab waxbarasho soo gaarsiiyey iskoolka ka ah primary ee magaalada Barada Xaawo, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka kan degmada iyo xildhibaan Cabdifitaax Nuur Mutano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Oga horeen waxaa madasha ka hadlay Deeq Maxamed Cabdi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda midnimo ee barigii bartamaha Afrika. Anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda barigii bartamaha Afrika, xarunteeda tahay magaalada Nairobi, jaaliyaddaasi ku mideysan yahay dhammaan jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Waxaan agab waxbarasho ood arkaysaan oo qaybaan kala duwan ah aan soo gaarsiinay iskuulka kaah primary school ee degmada Balad Xaawo. Waxaa sharaf weyn inoo maanta inay nagala soo qayb galaan kulankanaga dhammaan xubnihii ugu sarreeya maamulka Jubbaland, heer federaal iyo heer gobolba, ugaasyadii degmada gobolka Gedo, nabadoonintii, xildhibaanadii, dhammaan maamulkii iskuulkii iyo ardaydii iyo hooyooyinkii dhammaan dal walbooba dadkiisa dhiso. Runtii marka ugu horreysa waan u mahadnaqay araggii iska xil saaray runtii arrintan oo jaaliyadda ahaa oo maaragtaye jeebkoodina gacanta geliyey arrintan sameeyey. Dhiirigelin waayey, waxqabad waayey, wax tus waayey, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa kuwa iyaga la midka oo jaaliyadaha ah, markaad fiiriso gobollada kale ee dalka, waxa wax dhisay jaaliyadaha waay. Dadka dalka qof walbaba degmadu ka soo jeeda iyo gobolku ka soo jeeda isagaa dhistay. Laakiin waxbarashada iyo taariikhda waxbarashada inaan ka harno ma rabno. Marasaab ku-xigeenka gobolka iyo guddigiisa, xubnaha maamulka degmada Balad Xaawo, macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka kaah primary school, odayaasha dhaqanka ee degmada Balad Xaawo, iyo guud ahaan ciidamada iyo miidiyahaba, wasalaamu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii jaaliyadda soo gaarsiisay kaa primary school agabkan waxbarasho. Runtii aan aada ugu faraxay, runtii waxaweye waa bilow aad u fiican. Bismillah, alxamdulillah, wakafaa wasalallahu wasalaam calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Horta waa salaamahayaa xildhibaanka federaalka nagala joogo xildhibaan Cabdi Fataax iyo xubnaha gobolka, kuwa degmada, odayaasha dhaqanka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa jaaliyadda isku xilqaantay inay maanta na soo gaarsiiso agabkan aad arkaysaan ee waxbarasho. Runtii aqoonla'aan waa iftiin la'aan weeye. Waxa keliya oo aan rabno waxa weeye inaan ugu baaqno halkan maanta uga faa'iidaysanno ummaddu isku tashiga ay waddo iyo higsiga ay raadinayso gobolladu inay reegado sidaan oo kaleto uga qayb qaataan. Waan u mahadcelinaynaa jaaliyaddan ku soo dhiiratay inay iskuulkan caawiso. Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Barad Xaawo. Dowladda hoose ee magaalada Barbara ayaa maanta waxay dhagax dhigtay waddo laami ah oo loo adeegsan doono dhoofinta xoolaha. Waddadan ayaa si gaar ah waxaa loo marsiin doonaa xoolaha la doonayo in laga dhoofiyo dekedda magaalada Barbara. Maamulka magaalada ayaa ku sheegay tallaabadan lagu dhagax dhigay waddadan laamiga ah mid lagu fududaynayo adeega dhoofinta xoolaha ee dunida inteeda kale looga dhoofiyo magaalada Barbara. Maxamed Ilka Case ayaa warkan ka soo diray. Maamulka dowladda hoose ee Barbara iyo hay-adda caalamiga ee ELO ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo laamiga oo loogu talagalay inay maraan xoolaha ka dhoofaya degedda magaalada Barbara. Waddadan oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan xaafadda Burcasheekh. Xafladda dhagax dhiga waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo ku dheeraaday ahmiyadda ay waddadan u leedahay bulshada reer Barbara iyo xoolaha marayaba. Raafka xoolaha maraya waqtiyada ay xoolaha badan ay meesha marayaan waxay ku haysaa caafimaad darro fara badan bay ku haysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala sida dadka adduunka hore u maray inaan gaano anaguna inaan dadkii mar walba ka ilaalino wixii dhibaato ugu keenaya ama caafimaad darraha noqoto. Adduunku wuxuu gaaday inuu guuxa gaadhiga
كيلا عليه دتك حافظها دقن وحسنا وحسنا هذا الكقاطي كدوميها قبل كساحل الجامع يوسف أحمد يحقيا فلنت دورته وسيد جمدة بربرع عبد الكريم هذا العدي بربرع ما نقول هذا مهلية سيد هو مركب وقش قيان سيد دتك وقش عليهين سيد دلك وقش عليهين إلى هؤلاء وضعنا يا هاي بن هو مركب يسيح وشيان تدوينا الرئي بربرنا وحن آد وقعد صليا نبت قريد وطمات الماشا سكوكا كانت وطا وحن لغو برايو وطا عين عافمات كينو كانسا نبت قريد إلي العليان قبل قبدي وحا حفلات الصوح راي وسير الدولة وثارة وح برشادة محمد آذن فرينا وحن وقبقا يا لبدك مو عصام رايو صليا برات سوغو ومقليا وعليه دو وحن ونفحمي قدومي marka dadkii wadooyinkii dadkii gaadiid ku mar lahaa dhameeyseen ayaa adimika kuwii xoolaha day noo sameeyseen aan barbarhagay maqlayo iyo gobolka wadanka intiisa kale oo idinkuna waa aragtaano tii xoolaha la sameeyay balta dadka gaadiid ku maray iyo dadku inay ku dadaashaan insha Allah taana ku dadaala tusaale la isu noqdaa wa maxamed xasan aadan maxamed alkaase telefishiga caalamiga universal warkii dunida oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka universal waa inaga intaa istuudiyaha magaalada muqdisho waxaa idinkaga soo jeedinaya warka anigoo ah weys xasan maxamed idina aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warkeenna.